fadhigii maanta ayaa shan mudanayaasha golaha wakiilada ee somaliland ushir gudoominaya gudoomiye baashe maxamed faarax oo markii labaad la horkeenay mooshinkii ku aadanaa heshiiska ay dhowaan axsaabta siyaasaddu ay ka gaadheen kordhinta tirada xubnaha guddida doorashooyinka ee cusub ee lasoo magacaabi doono ayaa la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada mustafe maxamed xaaji daahir waxa uu sheegay in mooshinkaasi uu jabay islamarkaana aanu waafaqsanayn xirhoosaadka golahaasi. Waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 34aad faqradiisa labaad ee xeerosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaan u dhigan yahay sidani, lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu mooshin ku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeerosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer number 2001, waa in lala sugo waqtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka 7 ee liiska kala horeynta xeerarka golaha horyaala kalfadhigan ee ka muuqda ajendaha. Intaasi kadibna qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa sheegeen xukuumadda Soomaaliland ay la wareegtay shaqadii golaha wakiilada, islamarkaana culays lagu saaray gudoomiyaha golahaasi in la hor istaago mooshinkaasi. Mid waxaa muuqatay in anigoo ka xun hadalkaa inay dhahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay, waanu dareensanayn inay fariintaas ku socoto oo gudoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waanu haynaa abaasguul meel lama kuwadato iska waraysaa baa la yidhi. Waanu ogeyn in culays lagu hayo gudoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxaa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo, ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummaddu waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana, shirgudoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay in golaha la xidho, in mooshinka la soo taagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankan ku eedimayno, shirgudoonkan ku eedimayno, waa loo yeedhiyey, xaggaasa laga soo yeedhiyey. Warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Hadda waxa dhashay leedahay waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga kulmiyey aanu heshiiskii daacadka ahayn ee xisbiyada mucaaridka inoo qudhi ay daacadka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso, kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukunkan heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen, waxaan leenahay dee labada xisbi mucaarid hata shadaan kulmiye ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Soomaaliland. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeerosaadkii golaha in maxaan ku idhaahdaa haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedefeeyey, waxay muujinaysaa in shirgudoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabka ay u taallaa, golahuna way u taallaa wixii uu kaga tashanayo sida loogu tuntay xeerosaadkii golaha. Arrin laga soo shaqeeyey oo aan lagu talagelin inay raafka rogto ama raafka dhaqaajiso ayaa ka dhacday maanta meesha. Inankana waa sidaas loo soo dhibo akhri baa lagu yidhi looyarkaa shaqaala weye baarlamaanka inuu aqriyo isagu maba ahaynba. Cala kulli xaal, waddankii loo rijiray Soomaaliland meel xun xun buu marayaa maanta, meeshuu marayaa meel ka xubinanama soo marin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dadka xukuumadda ay ka mid tahay ilaahay jidka wanaagsan soo jeediyo. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastiga, Ariel TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.